dhanka kalena hindiya ayaa markii ugu horeysay gudaha dalkeeda waxay ku sameysatay markab xambaara diyaaradaha. xaflad lagu qabtay gobolka Kerala oo ku yaala koonfurta dalka Hindiya ayaa waxaa xaliga looga jaray markab qaada diyaaradaha kana duulan ka oo lagu magacdaray Vikrantha. Ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi oo markabkaasi xaliga ka jaray ayaa wuxuu sheegay in ciidamada badda ee dalka Hindiya ay ku tallaabsadeen horumar taariikhi ah oo abid ugu qiimaha badnaa. markabkan cusub oo culayskiisu yahay 45,000 oo tan, balciisuna yahay 262 mitir, dhirkiisuna yahay 60 mitir, ayaa la sheegay in hindisihiisu uu soo bilowday 13 sano ka hor. maraakiibta ugu waaweyn ee diyaaradaha xambaara ee caalamka ka jira waxay kala yihiin markabka ay leeyihiin ciidamada hadda boqortooyada UK oo qaada 40 diyaaradood iyo markabka Nintaz oo uu Mareykanku leeyahay oo qaada 60 diyaaradood. qodobka ayaa u dambeeyay guud ahaan daawadayaal warbixin gudaha iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray anigoo durdurahay aad la socodsiinaya studio dhexe Muqdisho iyo warka si toos ah uu idinkaga imaanaya. kan iyo warxiga intaan dib ugu kulmi doono, jimcaha wanaagsan.